السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا سود ود ولا ليال وحريجينا يا إن أنا عف مات قبطان واللي بو أديقو عف مات قبو مقال كان أدنا لدبي يسيتيد بالله إلا إلا ما دوهقك وحكا لون ربا مقال كان إن أد ميل لير إيجاسي صوبها لا حريدو درتين أي تهي مقال لذي إذا بضنا ددك داوضو إددك لايك تسارو أدبي وكلا معناها ديفرنس بضنا باو الحيو وحان ربا مقال كان دي أدى وتيد وحوين كوكو وحاوي ابن كومان لايكلي يسار مقال كومان يحيط ايشر جريد هذا ايشر جريد سنوك سيفي عن طاي كومنتنا انا توس من قلو دارت وهيكاك وحاروا اينا هلقا كقبعو وحاروا اينا دلو استاغو شعب كريه هرقيس وما المهان دنبو دي يعني وح حق دينينا دي لو ايغانا انا وناك سنين حق يعني سومالي نما يدقن سومالي دي لو ايغانا انا وناك سنين ريه هرقيسو وحاكونا قالي ان fanaaniintii iyo iska xiro macallahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku dheehan shacabka qofkii yani lagu arkay inuu Muqdisho tagay iyo macnaa waxa way haduu Puntland ka dagay ilaa sacaroodkii tagay iyo waxa way adiga geyiga Soomaaliyeed meel Hargeysa ka baxsan ninki tago in la xiro Itoobiya ninki tago adsaawani ninki tago in la amaano oo la dhaw waxa way wuxuu tagay xajki inuu tago amaan in loo amaano taasi way kasoo dartay haduu kasoo tagtay waxaan arkay wareysi la qaaday oo waliba lala dhaxmaray shacabka Soomaaliland ee waliba gaar ahaan Hargeysa oo waliba dadka qaar laga wareystay dadka qaarna sidii Ilaahay ku ogyahay oo falceliyeen oo dhaheen annaga ee dabcan sidii ay ka taageersanayeen ee la saxsanaa inay sheegeen dadka qaarna oga falceliyeen si yacni qadiyadda Soomaaliland macnaha ay sheegayso ahaan inay u qeexeen waxa weeye wuxuu ku saabsanaa muuqaalkaasi muuqaal wuxuu ahaa la kala doorsiinayay إيران وحاجر تابين هورو إن دقال أما جنتالا هاليس أح إني كوري دي وليبو كنتان جنتال وحكو دو ميشان لو يقانو إيه وحاواي إيه نوث غزة أما ويست غزة سأقول التقانين لبدا سي كلي وحاواي لبدا غزة كل يقانان مشرق المغرب وأكل التقانين أمرا ميش لنك مسلمين تأيهستان إيه لنك أيهستان قالا دا لبدا يكريهين طبعا سأقول التقانين لنك أي جوغين يهود أيا وحي كوري دين gantaala ku dhow kontan gantaal ay ku dhayeen yahuuddi ay waxay ka soo caawanayeen oo ay dhaheen Iran anaga waxa waye waxay nala beegsanayaan wax yaani caqabad ka badan inta kala kulanay inta hadda Falastiin gumaadka ay ku hayso dabcan horto waxa la kala doorsiyay isla habeenkii dhacday arintaas wax subaxdeedii waxa la qaaday saafay ama macnaa wareysi ciisa jaal sameeyay in dadka la wareeso la dhaho bal ka waran Iran waxay sameysay falcelinta ay macnaha ay muujisay ee waliba ku dheeraa in Iran ay macnaha ay sameysay yahuuda in ay gantaala ka badan intii macnaha horan xitaa iyaga laftakooda ku rideen Falastiin inay macnaha lagu rideen ee waliba soo cabaaday Netanyahu ku taa u lahaa dagaalka aan ku jirno kulama jirno Falastiin oo kaliya ee waxaan kula jirnaa Islaamka oo dhan horta waxaan leenahay muuqaalo badan inaan ka sameeyo waan jeclaa balse YouTube-ka iyo macnaha waxa waaye irregularities-ka waxyaalaha ay ka mid tahay waxaa ka mid ah in YouTube-ka uu yahay wax macnaha la xalmaalo yahuud iyo waxa waaye dadka kulli hadda maanta gacanta ku haya inuu yahay yahuud muuqaalo badan oo aan kaga hadlo waan jeclaa aan weliba ku taageerayo anigoo muujinayo dadka walaalaheen ah ee Falastiin waqti walba inaan kaga hadlo aan jeclaa muuqaalada ku saabsan ee noocaan oo kale ah ee waliba dadkan iyaga markaad fiirisid aad dhahaysid waa dad iyagiiba mar horeba ciqaabnaa oo wax waliba raadinayay in macnaha ay helaan leh macnaha waxa waaye waxaan rabnaa inaan raadino ictiraaf ay waxaan ku raadinaynaa meel waliba u galay waa dadkii wax waliba sameeyey waa dadkii qaniisiin samaysteen waa dadkii sameeyeen in xitaa dadka walaalahood ee Muqdisho ku nool iyo meel waliba ku nool in macnaha xitaa ay gumaad af iyo macnaha wax waliba iskugu daraan waa dadkii wax waliba ka dhaweystay Itoobiya ka garabsaday dadka walaalood ahaa abagadaa iyo macnaha ka dhaweysteen dad kaloo macnaha kulli aan halkan kusoo koobi karin haddana waxay sameeyeen inay dhaheen Falastiin waxaan ka jecel lahay yahuudda bal ilaahay kugu dhaariyay dadka shacabka Soomaaliland ee ku nool ee waliba hadana leh waxaan taageersan lahaa yahuud waxaan necebnahay Falastiin bal ilaahan kugu dhaariyey adiga haddana daawanayo miyay kula saxan tahay qof islaam ah wallaahi inaan been kuu sheegin qof islaam ah haddaad aragto gaala jeclaysa halkaas ay ka gaartay mis ictiraaf raadis halkaas ay ka gaartay aragto wax kale ha ugu yeerin q
qofkaasi waxa weey wuxuu maciis noqon doonaa wixii u taageer dabcan muqaalka ma rabina ku sii dheeraado bal subxaanahu waa inaad xeer tusaale soo qaato tusaalahaasi wuxuu yahay wareysiga la qaaday horta maalin dhaweyd waxaa ku dheeraa dadka shacabka somaliland in lala dhex maray microfon mayga lala dhex maray ayaa qof waliba waxaa laga wareystay fikriddiisa ku dheehan in macnaha israa'iil waxay samaynayso ee la saxan tahay inay qaldan tahay kuwa qaar ay sheegeen way qaldan tahay balse aysan explanation ay ka sii bixin karin yacni way cabsanayaan waxay ka cabsanayaan xukuumadda muuse biixi iyo wiilkiisa ayaa mar weli waxay isku dayaan muuse biixi waxay taageersan iyo wiilkiisa qofkii kasoo horjoosto macnaha in macnaha la baahdilo waxay tahay in qof waliba oo somalilan shacabka somalilan ka mid ah muuse wuxuu haye dhow in haye la dhaho waxaan kaloon garan waayey oo aan rabaa inaan dul istaago hargeysa waxaa joogta culimo ka badan 12 culimo oo u weyn yahay sheekha macnaha sheekh mustafa maxamuud diriraa joogo culimo badanaa joogto culimmada joogto waxaa la yaabay oo macnaha la tacajaba mararka qaar aan is dhahaa culimmada laftirkooda miyaa baqdo culimmada miyaa waxba ka hadli karin waxaa arkaysaa sheekh mustafa ama culimmada qaar markay ka hadlayaan soomaali weynta waxay u hadlaan si ku dheehan dadka in jannada ay macnaha meel dhow ay u keenayaan ay xumaantana inay kala dagaalamaan ay doonayaan waxaa arkaysaa sheekh mustafa markuu intu soo baxo yacni muctamarka la qabto ee weliba sanadlaha ah ee lagu qabanayo lagu qabanayo macnaha nairobi iyo meelo qaar hadda lagu qabtay waxaa arkaysaa markii ansaaru sunna ee muctamarka loogu macdaray markii la qabanayo inuu dadka ula hadlaayo ree nairobi joogo in macnaha dadkaasi wixii macnaha boyntiga ay macnaha ayaka markaas ay ku faxshay ku dhex jireen inuu kala hadlo uu weliba uu saaro macnaha markaas diiradda u dhaho saasi saas ood ku qaldantii iska dhaafa balse ma arkin sheekh kasoo jooda somaliland oo intuu soo istaaga dhahayo waxaasi muuse biixi waa uu ku qalday waa inuu daayo dagaal bay qaadeen somaliland dagaal bay abuureen way duuleen waxay ku duuleen walaalaha ee kolley dariska la ah ee s c waxaa dhacday inay jab iyo macnaha kala carar iyo xitaa laga qabtay in ka badan intii macnaha dagaalamaysay in la eg in xabsiyada maanta ay ku jiraan waxaa dhacday dagaalkaas intuu socday hal culimo ah oo kasoo joodo hargeysa intuu soo istaaga muudhihin dagaalka socda ha la joojiyo waana ku qaldanta muuse waxaan arkayay booqasho hadda ka hor muctamarka hadda ugu dambeeyay inuu ahaa jeclahay iyo kii ka horeeya inuu hama shay karin waxaa jirta in hargeysa lagu qabtay muctamar macnaha ka mid ah ansaar sunna ee weliba culimmadii ay macnaha ugu qaabilay muuse biixi ay ayaga u tageen macnaha weliba ay fadhigiisa ugu tageen isagoo joogo maxallahayay meeshiisa xaruntiisa villadiisa soo joogo way ku booqdeen waxaa jirtay culimmada qaar inay ay dardar geliyeen waxaa ka mid ahaa raxmatullaahi caleyh sheekh cabdirashiid cali suufi oo dardar geliyey oo dhahay in cadaaladda amarow ku dhaqanto waxaa jirtay culimmo badan oo macnaha dardar geliyeen laakiin ma arkin muuse biixiyo haddana kusii daray oo dhahay aniga mar weliba oon qalad galo mise aan dembi ku jiro waxaan la tashtaa sheekh mustafa waxaan dhegaystaa sheekh mustafa isagoo kule waxaan yacni taladiisa raacaa sheekh mustafa marka waxaan garan waayey muusoo leh waxaan raacaa sheekh mustafa leh haddana maalin walibana yacni dadkii gumaad ku hayo shacabkii la bahdilayo yacni hadday noqoto dagaal iyo macnaha gaal xigseysi iyo weliba in xitaa qaniisnimo xitaa lagu beero macnaha waddankii waxaas oo dhan la sameeyo culimmada intay soo istaagweysa in laga hadlo horta waxaan la yaabaa oo weliba aada ula tacajabaa in muuse uu ka dhacay heer ah in israa'iil u dhaho waxaan taageersana israa'iil waxaan necbahay falastiin horta muuqaalkaas oo dhammaystiran waxaan jecla inaa idin sii daayo balse muuqaalka qof waliba wuxuu ka daawan karaa barta m m t v ayuu ku jiraa iyadoo wareysi laga qaaday ama meelo badan oo xitaa lagu soo gudbiyay ayaa jirto waxaad samayn kartaa research samee soo ogow yacni waxaad ogaan kartaa reer somaliland weliba khaasatan reer hargeysa waxay joogaan cadiifad heerka ugu xumeed ay gaareen waxay gaareen inay dhahaan israa'iil ayaa annaga walaal nala ah bal ilaahan kugu dheer waxaan la yaabaneen ethoobiya ay macnaha bad macnaha ka iibsadeen waxaan la yaabaneen dadka ay taageersanayeen oo aan la yaabanen ethoobiya iyo macnaha bagadha ugu horreeyeen haddana waxay ka dhaceen inay dhahaan waxaan taageersanaa yahuud madax inoo saaran tahay qaniisnimadana waa annaga walaalaheen horta waxaan rajeynayaa culimmada inay macnaha muuqaalkayga in macnaha intii wax ku dheehan waxgaradka inay culimmada muuqaalkayga u gaaro weliba ay ka soo hadlaan arrimahan socdo marka dambe halaag ayaa macnaha dadka u sugnaan doono
ووحي قومك معناها نبيدي نجوري قومك معناها صومري ووحي الوهلي قوم لون ما هذا كان علي وحاكد علي وحياني هذا عادي معناها الوهلي جاك ماشي هذا كصعود وحيا على بطن اي هذا جيس كصعود وحان هذا اللود القادم كريم او لقط المامي كريم ذاك الريح الجيس اني اود القاتان اي كصعود وحارة انا كوسو قبل قبل هذا الكي قف كنا يوحنا عمرهي فلسطين يوحنا تاجي سنة يهودا يسجع أرك ربكو إلهي وحاوي مر وليبو يسجع أيا أوك مسلمين تيسا جرجالنا مر وليبو أصو صاريتون وحان سجناه وجوش فلسطين وليبو كل كأجلسو أنا والله يا بني مصر أو معناها مر كرو حدودها كحيرة ولا لها والله يا بني اللي مصر أيضا لا ترك إلا شيء أنا مر كرو كوبا ندري شيء جوارهنو وحي هذا يهود وتاجرين أي قبل أنا والله يا بني aya hadda anaga oo dad Soomaaliya waxaan keenay ole dhahay 100kii 100 isku af isku diin isku dhaqan lahayn aya hadda waxaan keenay anaga Falastiin waxaan naxbalnay Falastiin waxaan taageersanahay Israa'il bal warkaas adiga inta dadkaada galiso xaqeed u bixinaysa horta muqaalka aad ku dheeraado ma jecel aan ku dheeraado balse waxaan jecelahay muqaalka inaad sax u dhigtid muqaalkan aad dib u raajicisid aad dibna u soo eegtid muqaalada ka hadlaaniga aad soo fiirisid kadib ayaad dhigi kartaa waxa ka hadlay waa saxiin muqaalka weli loo gaarsi ولي هذا نوع الجرين عديت بركو هالكن أنا قصو بقعد كمين وأصحاب تقولون ده لجوجتو وحنقولين هاي ميت كام تيجي نقول دهنا وحنقولين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.